بسم الله الرحمن الرحيم وحن هلكن وقام هنطقيا أو أندونا يا إنا ما أنت هلكن وقام هنطقو دمان بالشدة ري بورما إيه أنا قال قيب قاتي حبس من صعد كي أيو قبس ونطي حول قل كي بأحد رح إيه دين مي كاسو سيدا ما أنت لو ذكر يو أي نقطي حفل دي أقوينه أقو قرح بدنايت oo qiimaha badnaay ee la xuso ee dhiil may ee ka dhacda degmada booran wax karoon ma hanqaya ee maamulka gobolka iyo degmada hanqaya oo runtii aan u kala harin wax karoon ma hanqaya maamulka gobolka awdan oo runtii ay ka go'nayd inaanu maanta galno number 1 marka degmooyinka la qiimeeyo kaasoo ilaa habeenimadii bar saarka oo la shaqeynay gacanta naga shaqeynay runtii oo aan loo kala eegin maamul sare iyo shaqaale hoosaad sida gacmahaas ku haysanay bulshada reer Boorama gaar ahaan ganacsatada reer Boorama ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen in qabsoomidii ee diinmay ay sida qurux badan ay u qabsoontay wadarkayseen qudbadana waa ka muuqatay qaabka u dhacday runtii in la noo qoray waxayna ahayd arrin ganacsatadu kaalintii koowaad ay qaateen dhallinyarada reer Boorama ee wiilal iyo gabdhaba leh runtii iyaguna kan lixaad ay ka qaateen wax iyaguna aanan u kala harin 22 ka xildhibaan oo habeen iyo dharaar shaqaynayay oo 4 waaxooda magaalada qaybsaday ayaan iyaguna u kala harin iyo qaybaha bulshada kala duwan ee degmada Boorama waanu mahadnaqayaa waxaan lahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqana u gaarsiiyo kulli jalaafooyin la waayay maayo laakiin waan ku xoog badanay ilaahayna waa nagu asturay si fiican waa nagu qabsoontay bulshaduna inteeda badan haday israacsanta mid iyo laba haduu kaa leexdo ilaahay soo hanuuniyaan leenahay oo xagga khayr kale soo leexiyo gudoomiye marka ADMay sanadkan waa la isku raacsan yahay tii ugu badnayd sida ugu badan looga qayb qaatay dadka na isku wada raacsanayeen waxay ku soo beegantay waqti aad maamulka ku cusubtihiin ka gola degaan ahaan adigu horkacayso marka maxaad nooga sheegi kartaa marka sirta ka dambaysa ee aad ku dhaqanteen in dadku sidan oo dhan ay u hanuunsamaan oo idin may maanta loo midow laba arrimood way suurtageliyeen oo maamulkaygan cusub waxaanu haynay tamar baan haynay oo weli tamar maanaan iyo jabirooti bulshaduna si fiican u shaqeynaysaa qofku morali niyad ahaan buu shaqeeyaa niyad baanu haynay bulshaduna la shaqeynaysaan arkaynay waxa kaloo ka faa'iideysanay weaknessiska ay lahaayeen maamulkii hore oo ay koo ka ahayd khayriyada Boorama oo aan qaadaynin waxaan gaadhin 100 qof imikana ay qaadaysay ilaa dhowr 100 ay qaadaysay oo aanu ka dhignay meel aad u ballaaran space leh faarala light leh oo si weyn aanu dhisnay kos badan runtii aanu gelinay marka anagoo og dhaleelihii maamuladii hore iyo eeriyooyinka khilaaf ka imanayay waxaan taarget gareynay dhalinyartii xoogga haysay ee nala shaqeyn lahayd waa dhalinyarta hadaan ka qayb gelin oonad fahansiinin ADMay may maxay tahay waxba ku qabsoma maayaan iyaga la sugaa ayaa ka hor imanay marka dhalinyartii baan isla fahanay waanu isla garanay si fiican oo nagala qayb qaateen cidda noo suurta gelisay inay wax badanna sideeda u qabsoomaan wax khilaaf inaana imanay dhalinyarta ayaa koob ka ahayd waana ku mahadsiinay iyo gaar ahaan ciidanka nabadgelyada oo iyaguna si nidaamsan ula shaqeynayay bulshada oo wax dhibaato aanan u geysan.